siyaasiga injineer axmed salaad oo aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaysay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga doorashooyinka kusoo foodlay dalka iyo weliba arrimo kale inaan tafaasiil yar ka bixiyo weerarkii sabtigii dhacay wuxuu ahaa weerar baalnimo ah oo al-shabaab ay kusoo qaadeen shacabka soomaaliyeed ujeedkuna wuxuu ahaa amni darro inay sideeda ay waddankan uu amni darradaas iskaga jiro oo fududaan iyo qaskan iska sii ahaado waa sida ay al-shabaab ay doonayaan waay marka sababta ay halkaas u beegsadeen haddaan wax yar aan ka tilmaamo waxay tahay waxaa jirtay muddooyinkii dambe dhismaha waddada xiriirisa afgooye iyo muqdisho inay ku hayeen carqabad xoog leh ayagu u arkaya haddii waddadaas ay dhisanto ayaga inaysan sii jiri karin maxaa yeelay abni darrada iyaga shabaab ay ku dhex nool yihiin waxaa asbaab u ah oo ay markasta rabaan inuu waddanku burbur ahaado meel aan burbursanayna kuma noolaan karaan sidaas darteed waxay hakad geliyeen beryihii u dambeysay dhismaha waddadaas ayagoo oo qaab walba u isticmaalay maalintii sabtidii ahayd oo weerarka ay soo qaadayeen waa maalintii la rabay sida aan xogta ku hayo in dib looga shaqo bilaabo mar kale waddadaasi taargetkooda ugu weyna wuxuu ahaa injineeradii turkiga ahaa ee dhisayay waddadaas ayay si toosa u beegsanayeen oo taargetkooda uu ahaa maalintii dhaweytay waxayna ugu dan lahaayeen cunaqabateynta ay waddankan ay ku hayaan iyo dhibaatada ay waddankan ku hayaan inay kusaas ugu sii hayaan ayuuna ujeedadoodu ay ahayd nasiib darra laakiin waxay garaabteen shacab soomaaliyeed iyo ummad soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed iyo hanti soomaaliyeed baabi'iyeen waxa hadda marka lala yaabana ma ahan oo waxaa yeelay waa wax ay sii wadaayeen waayo oo isa ka tanaasulay oo mar kastaba ay rabaan in ummaddan ayagu ay kusii qarabaan kamana shaqeeyaan ayagu ummaddan horumarkooda kama shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan ummaddan baabooda marka waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed meel kastay joogaanba anigoo hadda aan cidna aan eedaynaynin oo cid gaarana aanan difaacin ayaan rabaa xaaladda dhabta ah inaan ummadda soomaaliyeed aan la wadaago ee xaaladdan looga bixi karo waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u sheego cid kasta wax garanaysa mushkiladda nimankaani ma ahan mid maalin iyo labo lagu kusoo dhammaanaysa ama ku dhammaanaysa dhibaatada waddankan haysaana waa ka weyn yahay iyaga oo keliya ah waddankani siduu u baaba'aba dib uma soo qabsan wuxuu u baahan yahay waddankani dib u dhis xoog leh wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin aada u ballaaran wuxuu u baahan yahay dadka soomaaliyeed meel walba joogtaan inay gartaan dhibaatada waddankan haysataa inta ay la egtahay baaxadooda inay ummaddu ay fahanta ayaa loo baahan yahay haddaysan dadku taas aysan kusoo baraarugina maalin kasta waxa waaye in si laabla kac ah markii ay waxyaalo ay dhacaan inay dadku ay u soo baraarugaan waxa weeyaan wax hadda waxaas wax macno ah oo gooni ay usoo kordhinaysa malahan inta anu ah xogta aan kala socdo ama nimankan aan xaaladooda aan ka war hayna waa waxaana waa wax sii soconayo waaye waa wax istaraatiijiyad in looga hortago u baahan runtii dowladdan hadda joogta waxaan aniga haddaan ka fiiriyo tallaabooyinka ay qaadaysid waxaa moodaa inay ka bedelan yihiin ba dadkii horeta inay wax badan ay ka bedelan yihiin umaladaa marxaladooda maxaa yeelay tallaabooyinka ay qaadeen markaa aragtid waxaad dareemaysaa inay haba iyagu xogogaal ay yihiin sida ay meelaha ay wax ka taabanayaan marka aad fiirisid waa meelaha keliya wax laga soo afjari kara waay waxay nimankan u baahan yihiin in laga soo afjaro dagaal lagu qaado oo dhinaca fikriga ah fikirka ah in ummadda la wacyigeliyo in dhinaca waxbarashada dadka laga wacyigeliyo in dhinaca ciidanka laga weeraro in qof kasta uu ka qayb qaato sida nimankan loo suuli lahaa ama waddankan dib udhiskiisa looga qayb qaadan lahaa inuu qof kasta gacan ka geysto wax u baahan waay waxaan sidaasoo kaleto aad iyo aad ugu faraxsanahay sida culimmada soomaaliyeed hadda ay ugu baraarugeen xilligan aan joogno inaysan xaaladdu hadda sida hor aysan ahayn oo hadda waxaa arkaysa culimmada meel kasii joogan way ka hadlan arrintan ayada laftirkeedu waxa waaye waa bisayl soo siyaada waay marka maanta xaaladdu meel fiican ay maraysaaye waxaa la rabaa ummadda soomaaliyeed inay halkaas ay baasha ay ka sii wadaan oo cadowgan xanlaabayaasha ah sidii looga hortegi lahay dadku ay gacmahooda isqabsadaan dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan usoo laabto arrimaha doorashooyinka maalin dhaweed waxaa jirtay in madaxweynaha soomaaliya uu yidhi waddankan waxaa ka dhacaysa doorasho hal qof iyo hal coda runtii arrintaas waxay ahayd arrin lagu farxo arrin waxay ahayd lasoo hididiiladeeda leh waxaan aad iyo aad ula yaaba marka soomaalidu waxay rabtaa inay horumar gaarto laakiin waddadii ay ku gaari lahayd markii mar walba ma yaqaanaan meesha ay ka jirtay maanta qofkii diidahaya in hal qof iyo hal cod la gaaro hadda ma garanayo anigu qofkaasi macnihiisa wax ujeedada uu kaleeyahy waayo waddankan wuxuu u baahan yahay hal qof iyo hal cod waa waxyaalaha u baahan yahay ka mid tahay dadka midda kata shacabka soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku baraarugaan cidda ka shaqaynaysa dantooda iyo cidda aan ka shaqaynaynin
dadka diidan ee hal qof iyo hal codin la gaaro runtana waxaan dhigi karaa waa dad raba inay waddankan oo meel dhexa markasta iska joogo oo ayagu ay ku haystaan luuqluuq hoose weeyaan dadka diidahaya laakiin hal qof hal codad waxay dalka iyo dadka haddana ugu jirtaa in la diidana ma ahayn arrintaasi laakiin nasiib wanaag waxaa markasta baarlamaanka iyagana ugu mahadcelinayaa si kastaba ahaatee in doorasho la qabto inay guddoomiyeen waa ku bogaadinayaa runtii walow aan hadda intaan in kasii ballaana aan ka rabna tallaabooyinka ay qaadeen inay kasii mahadsana ay kasii weyn tahay markaata waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyed aan ku baraarujiyo waddankan waxa maanta cidda aad ku hadlaynaysaan inay wax ka qabato waa ka weyn yahay dadka usaa loo soo wada jeesto oo bulshada dadka indhaha u ah sida culimmada aqoon-yahanada odayaasha dhaqanka dadka inay xilkaaska ah inay usoo jeestaan maanta xaaladda waddankan meesha u yaallo waa meesha ugu xumada sida waddankan loo qaadi lahaa amba loo badbaadi lahaa inay ummadda soomaaliya usoo wada jeesto runtii ayaan mataqaanaa aan dadka soomaaliyed ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan waxaan kaleto u sheegayaa maanta xaaladda waddankan uu joogo way ka weyntaa xaalad la is eedeeyo in qof boqof uu ku eedeeyo waa wax ka weyn waay maanta waxa weeye farmaajo laguma eedayn karo cid kale laguma eedayn karo dhibaatada waddankan haysatahay waa dhibaato baaxadla waay waa dhibaato u baahan dadku inay hal meel uga soo wada jeesato waxaan shacabka soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay gacmahaas qabsadaan inay waddankooda si wada jir wax uga qabtaan in dowladda la gacan siiyo in cid kastoo timaada ama dowladdan ama dowladda ciddoontood ha ahaatee dowlad kastoo waddankan timaada in lala shaqeeyo in la garab siiyo inaan looga harin ayaan shacabka soomaaliyed ku bogaadin lahaa maxaa yeelay markii aad dalkiin aad dhisataan oo aad ku ogaataan meel markaas kadib ayaad qof kastaa uu shaqadiisa u qabsan karaa oo meeshuu rabo u aadi karaa laakiin qof kasta hadduu shaqadiisa gaarka iska qabsado yaa u maqan waddankan wallahi cid u maqan ma lahan ciddii aad u dhiibtaana waxa waayaan ayaynu dantida iska qabsanaysaa marka anu waxaan ogahay oo xoogaal u ahay dhibaatada waddanka haysatahay inay ka ballaaran tahay maanta inta la moodayo inay ka ballaaran tahay ayaan rabaa inaan shacabka soomaaliya u sheego waxyaalaha maanta dowladdan hadda ay in lagu xuso muda runtii waxaa ka mid ah dadku mawda dareemi karaan waxqabad markii laga hadlo waxaa halaysan dadku ma dareemi karaan dowladda markii la rabo in dadku ay dad la xisaabtamaan ama cid aad la xisaabtatid waa inaad marka hore aad taqaanaa wixii dadkan ay qaban lahaayeen oo aad u diri lahaydeen inaad taqaaniin waayo waxaa halaysan iyo waxaa suubsan inaad kala taqaanaan waayo dalkan dhammaantiis ayaa baaba'san ma ahan wax qof iyo laba iyo wax ka qaban karaan ma ahan dhibaatadu intaad moodaysaan wax ka ballaaran waayo waxaanina waa wax weligeed soo socda waaye waxaa macnaha waxyaaha la yaab kale waxaa ka mid ah in muddo 18 sano ah amba oo u dhexaysay tan iyo burburkii ilaa iyo dowladda cabdi lagu soo dhisay intay u dhexaysay waddankan wuxuu ahaa waddan iska bahlagaleen ah oo iska fawdo ah oo cid maamusha aan la arkin tan iyo dowladdii carta ilaa maanta intay ka dhexaysana weli tallaabooyin muuqda waa la gaari la'yahay sababta loo gaari lahayn maxay tahay waa inaanaan garan dhibaatada waddanka haysata intay ila ag tahay iyo samata bixintiisa iyo qaabka la rabo in loo samata bixiyo inaanan fahamsanayn dhammaanteen ayaad mudda oo dad yaroo la doortay ama xil loo dhiibay inay wax ka qaban karaan kama qaban karaan dalka dad yar oo la doortay dalkan waxba kama qaban karaan waxay wax ka qaban karaan keliya waxay tahay waa markii dadku intay maamulkooda ay dhistaan oo dad u adeega ay u dhiibtaan markaas ayay la xisaabtami karaan dadka marka arrintaasi loo gaaro waxaan dhihi lahaa oon shacabka soomaaliyeed rabaa inaan ku baraarujiyo dalkan wada dhiskiisa ha loo soo wada jeesto maalin kasta in dhibaato iyo tacsiil lagu jiro waa laga fiican yahay waxa weeyaan hal mar ummadda soomaaliyeed qof kastaa waqti inta bixiyo sidii muruq iyo maal iyo fikir inta laisku daro aan u xasilin lahayn dalkeenna oo aan dadkii aan ku ammaaninayn aan kula xisaabtami lahayn aan u dhiiban lahayn inta intaas gaarno ayaan markaas ka bacdi danahayn aan raacan karnaa laakiin weli waxaad moodaa inaan dayacannahay dayaceennan aanaan fahansanayn siyaasiga ayaa ummadda soomaaliyeed uga mahadceliyey sida isu caawiyaan xilliyada dhibaatada ee dhacdo waxaan kaleto u mahadcelinayaa dadka soomaaliyeed sida isugu gurmadeen oo lagu gurmaday dadkii walaalaha ahaa halkaas dhibaatadu ay ka soo gaartay hadday noqon lahayd sida dowladdu ay dadkaas ugu dadaashay iyo si la mid ah sida madaxdii horeta iyaguna ay u boodeen oo dadkaas ay ugu dadaaleen intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh